بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن توعن أو ونعكسن داو ديلو حد كشروا تلميذ كلو كمدة برامج هذا معلك تي في جا أو أظن كلا نديش وجد بنو برامج كلا معلك تي في جا وها أنو تطبات كيو دم بي كسر قاضي نعلوم كلا دوان الله حري دا دنا عشرة عدد ذلك ها ما تعيش هاي موادن إن أدفانتو حق الله هاي يو حق الجولي هاي ما تغانا نظام كاظم مرسو مركز دعوة قرون سو أما دنا عشرة جاتي سو هل كيا يشرعوا كبلاما سيت قفكو هلي حقيسا موادن وبرنامجك معلك تي في جو ديسو قد بينا حلقة كلا دون الله حيرا دين عشرة ذا وحبرنامج كنا أنو تدبات كن جدقل دونا قريب تي لبعض دين عشرة ذا كذا سير برنامج معلك تي في جو واحد شال إنك شو روي بروفيسور مارك إبراهيم مار وعشرة ذا هالكاسي إنه قصة عم بقى ذا إذا وشو نحسن بسم الله الرحمن الرحيم كسر ذا هذا برنامج معلك تي في جو أرنتي إنك جدقل قريب تي لبعض إلا أرد شري براش هرعك qaybtan baro sharciga waxaan runtii ku soo qaadanay xuquuqda xaq soor ee qofka eedeysanuhu uu leeyahay marka runtii dambi ciqaab ah lagu soo oogo dawada halqadeenu hore waxaan ka soo sheekeynay 22 xaq inuu leeyahay qofka eedeysanuhu qofka soo dambi ciqaab ah lagu soo eedeeya ama haddii uu dambigu ku cadaadamayaan ku cadaanayne qofkaasi 22 xaq ayuu leeyahay oo ay tahay in loo ilaaliyo isaguna uu ilaashado oo hadii lagu gafan 22 ka xaq meesha waxa ka dhalanaya xaq soor cadaaladeysan inaanu meesha ka dhicin hadaba 22 ka xaq waxaanu soo sheegnay xaqi koowaad waxaanu soo sheegnay oo xaqadii hore ayaan ku soo sheegnay xaqaasna wuxuu ahaa xaq qofku u leeyahay xurriyadiisa in loo ilaaliyo qofkasa xaq wuxuu leeyahay xurriyadiisa loo ilaaliyo amaanka naftiisana loo ilaaliyo xaq qofku wuxuu leeyahay la xirin xarig sharci darro ah in qofka loo geysan ayuu xaq u leeyahay waxaan soo sheegnay markaasii xaaladaha uu sharcigu banaayay qofka in la xiri karo daawada halqadeenan maanta oo halqadii labaad waxaan ku soo qaadanaynaa xaqii labaad ee xaq soor ahaan uu qofku u leeyahay in loo ilaaliyo xaqan labaad waxa weeyaan qofka marka la xiraayo waa in loo sheegaa sababta loo xidhay dawada xaqan aad buu muhiim yahay waana xaqruti caalami ah oo shuruud caalamku isku wada waafaqsan tahay bal hadaad akhrido heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadda ka sheekeeya wuxuu tilmaamayaa faqradiisa qodobkiisa 9aad faqradiisa 2aad waxay tilmaamaysaa inuu qofku xaq u leeyahay qofka eedaysanaha weeyaane in loo sheego marka la xiraayo sababta loo xiraayo isla mar ahaantana wuxuu xaq u leeyahay in si dhaqso ah loogu sheego dambiyadaha uu galay ama xeerarku jabiyay ciqaabeed in loo sheego xaq uu leeyahay dawada waxa weeyaan waa xeerarka caalamiga kuwaasi xeerarka dalka markaad u timaado hadaad dib u eegto xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 29aad waxa uu tilmaamayaa qofka marka la xiraayo waa in loo sheegaa sababta loo xiraayo qofka sababta loo xiraayo ninka booliska xiraya waa in u sheegaa oo u yiraahdo waxa sababtaas lagu xiraya qodobkaas oo kaliya ma aha qodobka 44aad faqradiisa 4aad ee xeerka nidaamka ciqaabta waxa uu tilmaamayaa xeerkaas habka ciqaabta waxa uu tilmaamayaa qofka marka la xiraayo ee booliska uu waaranka u soo qaado waaranka qofka marka la siinayo waa in loo sheegaa sababta waaranka loogu soo jaray sababta xarig warqadan xarig loogu soo jaray waa in uu sheegaa oo yiraahdo waxa waarankan lagu soo jaray waxa qoraalkan xariga tilmaamaya lagu soo jaray waxaad gashay dambiga noocan oo casad ku eedeysanta isla qodobkaas waxa uu tilmaamayaa in qofka warqada loo soo jaray amarka xarig ah in gacanta laga geliyo suu qofku u akhristo waxa ilaah lagu soo eedeeyay bale intaas oo kaliya daawada ma ahe haddaad akhrido aad sii akhrido xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 82aad waxa uu tilmaamayaa qofka marka la xiraayo ama xadhigkaas ha noqdo mid waara la soo jaray ama yaanu noqonine qofka marka la xiraayo waxa keliya la xidhi karaa qofku xaaladaha ku xusan xeerkaasi xaaladuhu tilmaamay iyo qaabku u tilmaamay qofka in loo xidho oo kiya qofka loo xidhaya marka qaab qofka haddii loo xidho qaab baalmarsan
qaabka nidaamka xorka ciqaabta uu sheegayo qaab baan marsan hadii qof loo xiro macnaheedu wax weeyaan waa sharci darro xirka xabka ciqaabtan muxuu tilmaamayaa qofka marka la xiraayo waa in loo sheegaa sababta loo xiraayo hadaba dawada qodobka markaan ka hadlayno waxaa muhiim ah inaan tilmaamno laba shay ayaa kala jira qofka marka ugu horeeyay ee booliska uu imaada uu xiraayo markaasi wuxuu siinayaa warbixin gud buu siinayaa oo wuxuu u sheegayaa sababta loo xidhaayo taasi waa qofka marka la xidhaayo inta la xidhi weeyaan ee booliska ay rabaan inay qabtaan qofka laakiinse waxa qodobka inta raacaysa qofka marka la qabto waqti sida ugu dhaqsaha badan leh waa in la siiyo tafaasiil fara badan oo ku saabsan xidhigiisa waa in loo sheegaa marka qofkii la qabto waliba sida ugu dhaqsaha badan leh in loo sheego weeyaan sababta loo soo xiray dembiyada uu galay xeerarka uu jabiyey dadka soo dacweeyey markhaatiyada tafaasiil dhammaystiran qofka waa in la siiyaa waa mid qofku xaq u leeyahay laakiinse qofkii inta la soo xiro haddii lagu tuuro uun meeshii yaraa jeelkaed lagu tuuro iyadoon warbixin baan la siinin qofka aan loo sheegin waxaa loo soo xiray waxay tilmaamaysaa xaqaas in meel lagaga dhacay waana runtii shay aad u badan oo aad bay arrintaas soo dhacdaa oo waxaad dareemi kartaa inta badan waxaa dhaca qofka marka la xidho marka sidaa markiiba loo geeyo meesha lagu xidhay stationka la geeyo qofka iyadoo waxba la weydiinba inta deg deg kabaha looga bixiyo markiiba la ragal la yidhaahda bale waxaa laga yaabaa inteena magaciisa laga qorayaba inaanay minutes inay noqotaan laga yaaba markiiba qofka la gal baa laga yaaba qofkiina aanu ogeyn sababta loo soo xidhay cidda soo xidhatay dembiyada uu galay waxaas oo dhan ma isweydiisay sababta xaqan qofka loo siinaayo qofka inuu ogaada sababta loo soo xidhay xaqan waxa loo siinaya waxa ay tahay qofka waxaa la rabaa inuu diyaarsado difaaciisa qofka marka loo sheego sababta loo soo xidhay markaasuu diyaarsanayaa sababtu isku difaacayo isaga ayaa markaba ka baaraandegaya waxaalihii isku difaaci lahaa laakiinse qofkii haddii aan loo sheegin sababta loo soo xidhay qofku difaac ma diyaarsan karo dabada markaasi xaqaasi waa xaqii labaad ee qofku uu xaq u leeyahay qofka soo eedaysin xaq ayuu u leeyahay bale intaasoo keliya maaha waxaa la rabaa qofka marka la soo xidho in loo sheego inuu xaq u leeyahay inuu looyar qabsado waa in loo sheega looyar inuu qabsado inuu xaq u leeyahay waa in loo sheega bale haddii luqada lagu hadlaya aanu fahmeen waa in turjumaa loogu yeedhaa u turjumaa oo u sheega xuquuqda uu leeyahay marka qodobkaasi wuxuu ku soo ururayaa qofka marka la xidhaayo waa in loo sheegaa sababta loo xidhaayo marka xadhigiisu dhacana waa in la siiyo tafaasiil ku saabsan information badan oo ku saabsan warbixin badan oo ku saabsan sababta uu xidhayaa haddii taa la sameyn waayo oo qofka sidaa lagu qabto maxkamad lagu horgeeyo maxkamaddu xaq waxay u leedahay sida uu dhigay qodobka 20-aad xaq waxay u leedahay haddii ay aragto in la baal maray xeerka habka ciqaabta haddii aragto in la baal maray inay runtii ciddii muxuu ahay arrintaas samaysay ciddii sharci darrada samaysay ee baal martay xeerkii baal martay inay runtii ay ku amarto ciddii mas-uulka ka ahayd in anshax mari laga qaado in la anshax mariyay amri kartaa maxkamaddu waxay kaloo amri kartaa qofka haddii ay aragto qodobada lagu soo eedeeyey markay eegto iyo inaan la marin xeerka ciqaabta qodobadiisii aan la marin waxay samayn kartaa qofka inay sii dayso iyadoo qodobo sharci adeegsanaysa waxaa kaloo samayn kartaa haddii qofka la soo qabtay weliba qaabkii loo soo qabtay dembiye qofkii laga galayna inay qofkii dembiyada ka galay ama boolis aadan cid kale ahaadee inay runtii xeerka ciqaabta loo adeegsado marka maxkamaddu awood badan bay leedahay inay dib u eegis ku samayso qaabkii qofkan loo soo xiray ee loo soo qabtay ma sharci buu aha mise mu ahayn macalin su-aal baa ku weydiinaya su-aashu waxay tahay waxa dhacda booliisku markay qofka ay xidhayaan marka qaar baa katiinad bay ku xidhayaan gacmaha lugaha silsilada marka qaar ay kaga xidhayaan marka qofka qaabka loo xidho sida loo xadido sharcigu muxuu ka dhigayaa su-aashaasi runtii waa su-aal aad u qiimo badan su-aashaasi runtii markaad akhrido xeerka nidaamka ciqaabta xeerka habka ciqaabta waxau tilmaamaya qodobkiisa 29-aad faqrada 3-aad waxay tilmaamaysaa qofka marka la xidhaayo qaabka loo xidhaayo
waxay faqradaas tilmaamaysaa qofka marka la xiraayo xadidad aan loo baahnayn inaan qofka lagu sameyn kareen qaabka qofka loo xadidaayo xadidadaasi waxay ku eeg tahay inta lagama maarmaanka ah ee qofkaasi aanu ku fakanayn laakiin xadidad xaddaaf ah oo xadka ka baxsan qofka looma geysan karo yacni ninkii booliska qofka markuu qabto qofkii hadduu yahay qof aan baxsanayn oo caadi booliska u raacaya looma baana lagamana rabo ninka booliska inuu qofka xadido xadidad aan loo baahnay oo qofkii runtii iska socdo diyaaro inuu stationkii tago booliskii raaco dee lama rabo in silsilada lagu xidho in labada laga xidho ama labada lugood laga xidho ama gebigiisaba la wada qabto sidii qof muxuu ahaa baxsanaya xeerku sidaa ma dhigaayo xeerku wuxuu dhigayaa xadidaadda loo baahan yahay oo keliya ayaa qofka loo isticmaalayaa xadidaaddaasna waxay ku xidhan tahay qofkan inuu fakanayo inaanu fakanayn hadduu qofkan fakanayo xadidaadda loo baahan yahay baa la saaraya haddaanu qofkii aanu fakanayno ku raacayo oo nin la yaqaanay ahay oo macruufa oo muxuu ahaaye diyaaro inuu station kii tago xadidaad aan loo baahnayn qofka lama saari karo sharci daaraanay noqonaysa taasi markaa waa qodob aad u muhiima haddii qofku isku dayo inuu baxsado oo kale ama qofku isku dayo inuu tagaalamo xeerku wuxuu awood u siinaya ninka muxuu qofka qabanaya xidhaaya qodobka 29aad wuxuu awood u siinayaa qaab kasta oo sharciya oo u suurto gelinaya qofkaa inuu geeyo meeshii loogu talagalay uu isticmaali kara macalin su-aasha kale runtii aan kuweydiinaya waxay tahay qofka marka la xidhaayo hadduu qofka gurigiisii joogo qofka guriga ma loogu dhici karaa oo marka qaar way dhacdaa qofka in habeen loo dhaco isagoona sugan gurigii loo dhaco marka in qofkii loo dhaco oo guriga loogu dhaco iyadoon aman maxkamadeed aan la haysan in loo dhaco arrintaas sharcigu muxuu ka leeyahay su-aashaasi runtii iyaduna waa su-aal kaloo meesha ku jirta weyo saraaxata waana su-aalaha u badane ee muhiimka ah ay tahay runtii inay aada u fahno su-aashan uu ardaygu ina weydiiyey oo ah runtii qofka guriga ma loogu dhici kara marka la soo qabanayo gurigiisa inta la tago ma loogu dhici kara run ahaantii qodobka 30aad ee xeerka habka ciqaabta waxaa u dhigaya qofka marka la xidhaayo oo sifo sharciya loo xidhaayo booliskuna uu sharciga u haysto inuu xidho wuxuu geli karaa meel kasta goob kasta xataa hadday tahay guri la degan yahay uu geli karaa isagoon amar maxkamadeed aan haysan buu geli karaa oo qofkaa soo qaban kara laakiinse waxaa ku xidhan laba shardi baa ku xidhan labada shardi waxay tahay ardayu si fiican u dhegayso labada shardi waxay tahay koob markaa qofku arinta booliisku arrinkaahu fulinaayo waa in arrintu ay tahay arrin degdeg ah oo lagama maarmaan ah arrintu haddii degdeg tahay laga maarmaan ay tahay islamar ahaanta shardi labaadna uu jiro shardiga labaad waa maxay waa inay jiraan asbaabo runtii lagu aamini karo oo macquul ah oo la isleeyay qofka haddii waqtiga la qaban waayo barta haddii lagu qaban waayo waxaa dhici kartaa fursad inuu helo inuu baxsado ama waxaa dhici karaa inuu baabiyo cadaymihii loo baahnaa ama waxaa dhici karaba inuu farageliyo cadaymihii loo baahnaa haddii labada arrimood ay jiraan haddii arrintu ay degdeg tahay oo lag maarmaan ay tahay islamar ahaantana la isleeyahay oo runtii asbaaba loo hayo macquula loo hayo qofka haddii la qaban waayo inuu qofkaasi baxsan karo ama uu baabin karo cadaymihii ama uu faragelin karo cadaymihii qofkaasi awood waxa uu leeyahay booliska xidhay awood waxa uu leeyihiin qofka inay guriga ahu joogo ay ku qabtaan oy bartaa ugu galaan bay awood u leeyihin iyagoon haysan amar maxkamadeed oo ahna inay muxuu ahay sida guriga galaan iyagoo haysan ayay soo qaban karan qofka runtii qodobkan waa qodob aada u critical ah sababtu waxay tahay wax badan baynu maqalnay guryaa loo dhaca oo ciidan baa u dhacay oo qof bay soo qabteen waa muhiim marka qofka gurigiisa loogu dhacayo ee la soo qabanayo isagoon ogeyn waa muhiim inay xaalad degdega ay jirto waxaa kaloo muhiim ah inay asbaab jirto muujinaysa qofkan inuu baxsanayo ama uu baabinayo muxuu ahay cadaymihi ama uu faragelina cadaymihi laakiinse qofku hadduu yahay qof iska degan oo gurigiisa la yaqaano oo meel ka shaqeeyo oo maalin cad la heli karo
oo runtii si yaro fudud loo soo qaban karo oo bala ku filan in telefoon lagu dhufto la yiraahdo bilow wax laga rabaa si ID de kale qofku haduu inta ku imanayo oo qof la garanay oo yahay sharci ma noqonayso in habeen guriga lagu dhaco oo la soo sharci ma noqonayso sharciguna taama dhigaa sharciguna taama dhigaayo waxa la rabaa laba shay in la ilaaliyo sharcigu laba shay isla eegaya sharcigu wuxuu eegayaa in la ilaaliyo amniga mujtamaaca sharcigu wuxuu eegayaa oo qof muwaadiniinta in amnigooda la sugo oo qofii dambiyeeyay aanu baxsan sharcigu wuxuu eegayaa isla mar ahaantaana sharcigu wuxuu eegayaa qof kasta xurriyadiisa shakhsiga ahayd qof kasta xurriyadiisa si xaq darro in laga qaadana sharcigu ma ogola marka labadaas sharcigu is waafajinaya waxa la rabaa mujtamaacna in laga ilaaliyo dambiyeeyayaasha oo qofkii dambiyeeyay la soo qabto oo mujtamaacu marka la ilaaliyo isla mar ahaanta waxa la rabaa qofkii gaarka ahaan individual kana in la ilaaliyo xuquuqdiisa aan meel lagala dhicin taasi maxay ku iman kartaa in shuruucda siday tahay loo fuliyo laakiin haddii la yiraahdo qof kasto laga shakiyo waa la qabanayaa hamiyad dharaad waa la qabanayaa iyadoo shuruudaha sharcigu u dhiga aan la eegayn maxay maraayaa in xurriyadkii dadka meel lagaga dhaco taasina waxay keensanaysaa in runtii dulmiga meesha ka dhaco in macna su'aal runtii taa kala raacsan baan hayaa su'aashaas waxay tahay in qofka waqtiga la xiraayo qofka hadduu miyaa gurigiisa loogu dhici karaa anytime macnaha habeen iyo dharaar iyo maba anytime qofka booliska xiri kara mise waxaa jira time qofka gurigiisa aan runtii laga soo qaban karin oo aan la xiri karin arrintaa bal yaro waadix su'aal kale ina weydiiyey muxuu ahay ardaygani runtii waxaad moodaa su'aalaha maanta inay runtii aad mooday inay xoogaa yaro adag yihiin su'aashan waxay tahay waqti maa qofka la qaban kara marka guriga qofka uu guriga loogu tagayo yacni qofka gurigiisa ma maalin baa la qabanayaa ma habeen baa la qaban waqtiga la qabanaya waqti ma weeyaan runtii su'aasha waxaa ka jawaabay oo si cad runtii u qeexay xeerka habka ciqaabta qodobkiisa 4-4aad faqridiisa 3aad oo maxay leedahay qofka marka la qabanayo ee loo soo jaro dee warqadii qabashada haddii aanay degdeg ahayn haddii baahi degdega aanay jirin qofka waxaa la qaban karaa inta u dhaxaysa 7 subaxnimo ilaa 6 fiidnimo 7 subaxnimo ilaa 6 fiidnimo inta u dhaxaysa haddii baahi degdega aanay jirin qofka intaas lagu qabanayaa oo gurigiisa lagu qabanayaa laakiin haddii waqtiga dhaafto haddii habeen noqoto qofka gurigiisa laguma qaban karo shardiba ku xidhano waa haddii baahi degdega aanay jirin baahi degdeg ah haday jirto xataa gurigiisa lagu qaban karaa habeenkii laakiin haddii aanay baahi degdeg ah jirin qofka waa xur muu leeyahay sharaf buu leeyahay gurigiisa lama taaban karo marka waa in lagu qabtaa oo kaliya maalin waa in la qabtaa qofkaas oo runtii lagu qabtaa haddii aanay baahi degdeg ah jirin oo marka loo baahan yahay qodobkaas runtii taas ayuu tilmaamayaa bal qodob kale arrinta raacaya oo muhiim ah qofkan marka la qabanayo guriga loogu dhace gurigii la garay la baadhayo guriga qabka loo baadhayo qodobka 7-10aad baa sheegay yacnii waa muhiim qofku qaab dhowrsoon in loo baadho guriga marka la baadhayo ee qofkii la baadhayo qaab dhowrsoon oo ixtiraam iyo mawsuu ku jira qofka loo baadhayo laakiinse guriga inta loo soo dhaco baadhitaan aan sax ahayn oo dehay ku jirto dhinacna muxuu ahaay dadka in la baqdin geliyo dhinaca runtii dadkii wax kale loola dhaqmo sharcigu ma dhigaayo sharcigu wuxuu dhigaya qaabka xataa qofka loo baadhayaa inuu noqdo qaab dhowrsoon dabada halka su'aal kale ku jirta waliba ardaygaan ha rabi inuu fahmo weeyaan su'aal kaleoo muhiima ku jirta oo waa maxay haddii guriga ay joogto qof dumari maxaa la samaynaya qodob xeerka laftigiisaa ka jawaabay qodobkiisa 30aad buu kaga jawaabay waa muxuu leeyahay haddii ay guriga joogto gabadh runtii asturnaanta muxuu asturan oo inta badan dibadda rabin dee dhaqankeedu yihiin inaanay dibadda u soo bixin haddii guriga joogto booliisku markay soo galaan qofkii qabanayaan ay rabeen inay xidhaan qofkaa dumarkaa jaanis baa la siinayaa maxaa la odhanayaa fursad wax loo siinayaa inay isku qariso meel asturan ayaa jaanis loo siinaya laakiinse inta loo soo galo qabqabasho iyo lagama duldegaayo hadda bal fiiri qofkii dumarka xaq waxa loo siiyey inuu booliisku yiraa fursad baad u haysataa inaad meel asturan aad gasho oo aad isku qaariso xaq baad u leedahay
sababtoo ah waa la ilaalinayaa haday dumar tahay xataa cid baarsa dumar bay noqonayaan dawada qodob kale halka raacsano oo oranay ka hor qofkii haduu diidaba inuu booliskii uu u hoggaansamo oo raaco maxaa la sameynayaa xeerku wuxuu dhigayaa haddii qofku diido runtii inuu muxuu ahaayey dee uu raaco booliskii uu hoggaansamo qofka waa loo adeegsan karaa xoog laakiinse xoogga shardi baa ku xidhan waa maxay waa xoog caqligal ah qofka xoogga la adeegsanayaa waa inuu caqligal yahay xoog aan caqligal ahayn qofkiiyo kuugu hoggaansamayana dhirbaaxo ku dhufato qori lama soo baxaysa waa xoog caqligal ah ayaa qofkii loo adeegsanaya iyona waa qodob aad u muhiima marka runtii su-aashaasna halkaas ayaa runtii ku cadda macali su-aal baan runtii anaan ku weydiilaa su-aashaas waxay tahay waxaa dhacda marka qaar qofka marka la qabanayo booliska ay qabanayaan inay dad badan kusoo booqaan ay booliska la qaadaan ay qofkii la qabtaan ay dhinacooda ka qabtaan arrintaasi talow sharcigu muxuu ka qabaa arrintaas okay su-aashaa kale runtii iyadana waa su-aal aad u muhiima su-aalaha runtii waa muhiim inaan aad u fahnaa su-aalo su-aashaas ardiguniwadi waxay tilmaamaysaa booliisku hadduu dee dembigii qofkii uu islahaa uu galay hadduu israa qabo ay ku adkaato oo u baahdo inay dadkii la qabtaan dadkii ma adeegsan karaa haa dadku waa adeegsan karaa qodobka 7-aad baa sheegaya oo qofka ninka booliiska inuu adeegsan karo hadduu u baahdo bulshada inay la qabtaan qofkii oy caawiyaan bulshada way caawinaysaa way la qabanayaan oo qodobka waa la samayn karaa su-aalkan runtii ayaan rabaa halkan inaan kaa wadiyo maana waxay tahay su-aashaas qofka rayidka ay isagu awood buu leeyahy inuu qofka xidho in qof qabtoon xidho jeelka geeyo awood ma u leeyahy su-aasha kale iyaduna ah waa su-aal runtii aada u xiisa badan oo waa maxay qofka rayidka ahee bulshada ka tirsanay isagu cid ma xidhi karaa intuu qabto jeel ma geyn karaaba qofkii in tad qabato jeelka ma geyn kartaa hawad geyn kartaa laakiinse waa goorma taa waxaa sheegay qodobka 4-aad faqadiisa 2aad baa sheegtay ee xeerka xabka caqaabto oo waa maxay qofka haddaad ku qabato isagoo ku jira dembiga ku xusan qodobka 5-aad dembiyada ku xusan waa xeerkaxabka caqaabto xeerka la sheegayaaye haddii qofka dembiyada noocaas aad ku qabato isagoo faraha kula jira waa dil iyo kofsi iyo dhac iyo dembiyada waaweyn noocaasa qofkii haddaad ku qabto isagoo gacanta kula jira adigoo rayid ah oo booliis ahayn xeerku awood wuxuu kuu siiyey qofka inaad qabato oo intaad qabato aad booliiska geyso intaad qabato guri kuma haysan kartid waa shardi marka sida u qabataba sarkaal booliiska waa inaad u dhibtaa ayaa shardiga laakiinse awood waad u leedahay sharcigu waa kuu siiyey xaaladaha noocaasa in qofkii rayidka ahaa uu qofka xidhi karo su-aasha macalan aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay xeerkan aad aada kugu sharxaysa xeerka habka caqaabtu somalilan baa samaysay mise talokii soomaaliweyn badan oo akhriyaysa bal arrintaa waadax runtii su-aashii ugu dambeysay buu ina weydiiyey ardaygaas su-aashaas waxay tahay uu ina weydiiyey xeerkan aad ka sheekeynaysa wuxuu yidhi xeerkan caqaabteed xeerkan habka caqaabtaad ka sheekeynaysaa maxeer somalilan leedahayba su-aasha runtii waxay ahayd inaan aad u kala hergelana bilowgiiba sababta waxay tahay xeerkan habka caqaabta ee aynu sheegaynaa ee aynu sharxaynaa xeerkan maa xeray somalilan samaysay maaha xeerkan waa xeerkii soomaaliya xeerkii soomaaliya weeyaan xeerkan aan sharxaya dowladdii soomaaliya halagay baan isweydiiso tiraahdo oo waa maxay dee xeerkan xeerkan soomaaliya meeshaad inoogu sharxaysaa dabada waxay ino ogolaaday xeerkaasi waxay ino ogolaaday qodobka 130 ee dastuurka somalilan waa muxuu leeyahay qodobkaasi wuxuu leeyahay somalilan waxaa lagu dhaqayaa oo lagu dabaqayaa xeerarkii ka shaqayn jiray hore uga shaqayn jiray inta ay somalilan ka yeelanayso xeerar dhammaystiran marka inta dalka somalilan ay ka yeelanayso xeerarkii loo baahnaa oo dhan xeerarka dalka lagu dhaqayaa waa xeerarkii hore ee soomaaliya ama runtii tafsiirka qaar haddaad qaato xeerarkii ku horeeya xataa ee somalilan lahaan jirtay waa lagu dhaqi karaa laba shardi baa ku xidhanoo
xeerarka lagu dhaqayaa waxa shartiga koowaad ah waa inaan xeerarka hore aanay ka hor iman shariicada islaamka isla marhaanta waa inaanay ka hor iman xuquuqda aasaasiga ah ee ummada reer Soomaaliya haddii labada shardi la waayo xeerkii la isticmaali jiray dawladda Soomaaliya waa lagu dhaqi karaa dalka haddaba su'aashu waxay tahay xeerarka maanta maxkamadeena lagu dhaqo marka la eego xeerarka ugu muhiimsan ee lagu dhaqaaba maaha xeerar ay Soomaaliya sameysay waa xeerarka dawladda Soomaaliya haddii aragto xeerka ciqaabta haddii aragto xeerka madaniga haddii aragto xeerka habka madaniga haddii aragto xeerka habka ciqaabta afarta xeer ugu waaweyn ee maanta dalka laga shaqeeyo waa xeerarkii ay sameysay dawladda Soomaaliya ilaa haddana kuwaas ka shaqeeya Soomaaliyana ka shaqeeya xeerka markaa aynu sharxayna markaa waa xeerka noocaas ah ee dawladda Soomaaliya ay lahayd laakiin maanta dhaqan galka ka ah geyga Soomaalida dawad waxaan ku soo koobnaa 10 keenna maanta in xaqi labaad ayaynu ka hadalay ee xaq soorka garqaadiseed ee qofka soo muwaadin xaq u leeyahay qofka soo muwaadin xaq u leeyahay hadii la tuhmo hadii dambi lagu soo oogo xuquuq laba iyo labaatan xaq u leeyahay xuquuqdaas caalamku waa isku waafaqsan yahay intiisa badani dawlad kasta oo joogto laba iyo labaatan kan xaq aad barato way ka caawinaysaa sababtu waa isku mid weeyaan laba iyo labaatan xaq waxaan hore u soo sheegnay xaqii koowaad oo ahaa qofka lama xiri karo sifa shaqada baalmarsan xaq labaad waa maxay xaq ah waxa weeyaan in lagu sheego marka lagu xiraayo sababta lagu soo xiray iyo dambiyada lagu soo eedeeyay ee aad ku gaftay waa in lagu sheegaa dawadeentaas ay ku soo koobeen 10 keenin maanta wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dawadiyal intaas waxaynu ku soo koobeynaa todobaadkan barnaamijkii ka hadlay dhinaca shuruucda oo ka mid ah barnaamijyada macallinka TV-ga ee taana aan ku soo gudbinaa maalmaha isniinta iyo salaasada maalmaha isniinta iyo khamiista barnaamij kale oo xiiso badan oo daawadayaal kan lamid ah koorinta ku kulmayno waa dhinaca sawirqaadista ee studio-ga ee Jamaal Cali Dheere Cabdiraxmaan Yar oo shuruuc ahaa isku habeyntii isku dubaridkii ee professor Barry Baar oo ah macallinkii 18 iyo dhammaan bahawladeenada telefishinka qaranka Soomaaliya ku sugan baahinta satellite-ka telefishinka qaranka Soomaaliya baahinta local-ka ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba waxyaha kala duwan iyo xarumaha kala duwan ee sidii telefishinka qaranka Soomaaliya dhammaantood ku dhaafina assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh